dowladda waddanka Suudaan ayaa ka digtay kororka biyaha ee wabiga Niil iyadoo uu ka da'ayo roobab mahiigaan oo dhulka buuraha dhaadheer ee Itoobiya. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda biyaha iyo warbaahinta, iyo beeraha ee Suudaan, Mutaasim Alawaad waxa uu sheegay inuu jiro koror inyar oo biyaha wabiga Niil. Tani ayaa timi saacada kadib marka ay soo baxeen warar tilmaamaya inuu hoos u dhac ku yimid biyihii gaadhayay biyo-xidheenka Suudaan, maadaama Itoobiya ay bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo-xidheenkeeda. Dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa isku maandhaafsan muddo dhan 19 sano buuxinta iyo hawlgelinta biyo-xidheenka wabiga Niil. Wardi Xasan Daahir, Bisha TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Ma xamil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoon maal, Islaam, e-fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam, e-fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama